السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سوري بدور الليل وحنا جينا هنا عفمات قبطو ولي بادي وعفمات قبطو مغال كان أنا لدمي ستيت بالله إلا عدمات وهيقا يقوصيدا نقو تقانين بو وحان كسو الله واني عرمي بلشيدا وولي بها الكوضان كسي ونو وحنا جينا يا إن مغال كان ميل دير أدقاسي سان صوبتو مغال كدا نولاي كريس ميل دير يلو كاريا هدي أي تمر كوضان نقو صوبوغتنا حان كولين نهاي سبسكرايب صار لكن ركومو كمين نقو أصحاب تهالكان أبريت كودن بي آن هالكان كولي سعسينو وحان ربا إنا نقول إستاقنو شووي كلا دوانا إكا كلا دعاي قيقا كلي مقدشو إيو هرقيسا أيا وحي كيانين أو أي داليين إسقاب قاب سوين أو وليو كلا دوان أو باهان وحان ربا إنا نقول إستاقو هورتا مركو هوري داقالكي كدحيي داعدا نوشي إيو فرحيا كبيري أو معناها هوس قلي أو وليو يعني أي هوس تأي قشطي أيادو مركو هورا كدي منيسي إن هرقيسا معناها إساقا أودو هو بدين إيما هن ee kadi minis ayaa hadana hadda wax hayaadana dagaal ah ku soo qaaday ee midibkeena iib maaha macnaa commenti post line soo qortay horto ee farxiyo waxay keentay in arintii ay maartay ka siir do meel aanan maartay jaani cilmi xitaa lagu sheegi karin oo ay dhigtay yaani sidii xitaa raali gelintii hore uu ka bixiyay in ay xitaa hadda ka sii dareeso mar waliba waxay yaani arintii ay ku sii wadaa in hadda ay gaarsiisay heer ay muqdisho in looga adkaaday in ay cadaaday sababtoo ah post ay soo qortay midkeena ima ah in ay dhaaday waxa jirtay laakiin iyada maysan dhihin ee hargeysa weyn ee waxa jiray show ay qabsadeen oo ay dhahayn midkeena ima ah macnaheedu hees ay aanu ku soo dareen waxa jirtay hees ay ku muuqayna ku la xameen in macnaheedu midahay midkeena la soo qaaday ee waliba ay dhaawo midkeena ima ah post ay soo qorto iyadoo waliba qosliis dhal cadeeyso farxiyo ilaa hadda waxay ku faraxsantay qof waliba dayax wax ka sheego in ay soo garab istaagto oo waliba ay karbaashto isku dayday xitaa inay ka soo garab muuqato ilaa ay heer xitaa ay boostiyaal iyo maadaama inkastoo muuqaaladii ay joojisay laakiin boostiyaashi ayay weli wadaa inay ku garaacdo dhulka inay ku garaacdo ayay weli ay ka dhamaanladay balse dayax oo habeen dhaweyto jawaab culus siiyey ayaa wuxuu jawaab uga dhigay jawgii ma qaban kartay ay tiri oo waliba ciyaal inay u dirsatay ee qaar ka mid ah ee ciidamada ee kulli ayada ay dhahaysay waan ku faanaa wiilan ku faanaa ayaa joogo ayuu yiri waxaasi wax kama jiraan waaye dayax ayaa magaalada kingka ah adigana qofna kama tiid magaalada xitaa inay kasoo degto ayuu dayax hanjabaad ah wuxuu u diray inay magaalada muqdisho kasoo degto inay iskii loodo bal muuqaalkan dabcan saad u jeedaan baad ka arkaysaanbo waa dayax olola barbar dhigaya showgii elite hotel habeen dhaweyd lagu qabtay oo weliba isagoo kor loo badbootinayo iyo fanaaniinta reer hargeysa oo iyakana leh dayax ayaan ka barajanaynaa koobi intay dheen ayay baasti dhahdeen reer hargeysa horta waxaan leyn waa taageersanahay oo kama xumi in showgaasi ay koobi gareen elite hotel lagu qabtay balse waxaan aad uga xumahay in ay cilleeyaan fanaaniintii loogu talagalay in masraxa loo soo camiro dayax wuxuu camirtay elite hotel oo weliba elite hotel keliya hotel gudihiisa ma ahane in badii macnaha liido dhan baaxadda intaas ay dhaneen awgeed in macnaha ay kasoo qayb galaan intaasoo kumanaan oo qof oo macnaha xitaa tigidyadii xitaa qaab loo kala qaybin jiray garan waay dadka qaar free show camal in laga dhigay free show waa taqaynaa male free street macnaha show intii aan in laga dhigay oo weliba la qabtay show baaxaddiisa iyo macnaha ammaankiisana sugan yahay balse reer hargeysa waxay dhaheen annagana waxaan barajeynaynaa dayax show ayay qabsadeen weliba ayagoo kala go'an farxiya fiska waxaa arkayay show ay qabsatay ee kasoo qayb gashay wax ka yar 50 qof waxaan arkayay ugbad aragsan oo iyada la show qabsatay wax ka yar 30 qof 40 qof aan dhahay 37 qof xisaab lagu tiriyay oo xitaa markay hadleyso yacni maslaxa markay soo fuushay ee hadal jeedin ee bilowday inay dadkaada ku soo jeesatay fanka aysan macnaha intay ku luuqeen heesaadi ayaa waxaa hadleyso laba qof inta kale ay telefoonos kaga mashquulsanayn balse farxi ka weera ma aragto intaasi oo dhan riyaha hargeyso oo weliba cambaareentaasi dhan oo social media lagu dhaxwadee waxay aragtaa dayax oo kala kacsaday magaalada muqdisho oo waxba aan laga qaban karin oo haddana marayo in magaaladiisii ay kula dagaasho inay keento dayax waxay sheegtay inay ka xigsanayso qadar qadar wuxuu sheegay inuu dayax xigsanayo arrintii horta way isku soo gabagabowday hadda waxay maraysaa dayax oo macnaha la garab ah yacni dayax oo ay la garab yihiin qadar arka dadkii ay farxiya macnaha ka dhiganaysay duwaashiga iyo dadkeedii ayada beesha ayada ay kasoo joodeen murusada xitaa laftirkooda inay dhaheen annaga waxaa la jirnaa annaga dayax ayaa mar waliba qofka nooga ag dhow adiga haddii isku kanfiiro dayax ayaa noo dhow horto fashilkii iyo macnaha kulay xumaantii ay ka qaaday inay dayax la dagaalanto ayay waxay bilowday inay posti ah ay soo qorto aniga reer hargeysa ayaan ahay oo waliba ay sheegayso reer hargeysa calankooda soo qaato in macnaha xitaa waxba ee caption xitaa kusoo qorin wax subtitle iyo subtitle xitaa kuma soo qorin kaliya way soo posti galayso postigaasi
dad waxa ka hadlay ku dhawaad 1000 qof ah ayaa commentiga waxay u galeen iyagoo dhahayaan dayax ayaa wuxuu kaaga adkaaday magaalada Muqdisho adigana waad isku xaartay magaalada Muqdisho miima kartay dadka saa dhahay waa kuma waa dadkii magaalada Muqdisho ku ogaaday showga kala qayb qaatay la maamulay meesha uu maanta sumcadiisana u hagaajiyeen horta dayax waxaan leenahay ee dabcan in laga xumaado reer geysan ay caayaan farxiir ay caays waxba ka guunmeeso laakiin sa waxa daran oo macnaha yaani arinta ah in reer geyso arintani iyadoo mar hore la soo gabagabeeyay waliba reer geyso dayaxay kala dhamaadeen ilaa hadda in arintii ay sii wadaan fanaaniinta reer geyso horta waxaan leenahay fashil adinkaaba ku sugan waxaad ugu sugantiin maalin dhaweeyto ayaa wiil yar oo DJ ah oo idin soo dagay oo waliba idin kaga imaaday dowlad deegaanka ee kulli ee magaalada Atqaniin ee Ethiopia ee ogaadeen yaan ka raba ayaa wiil idin imaaday ayaa waxaad sameeyeen in xitaa aad ka dhicin weeseen askar oo waliba adinka qaar in ka mid ah ee xitaa ay la saaxiib yihiin oo la jaar yihiin oo xitaa maarta asku beeltiina waxa ka celin weeseen wiilkaasi inta gurigiis loogu laga baxay waxaad kaloo yaani sameeyeen weeseen show gaabeenka ciidda gabadha farxiya fiska ah oo waliba show qabsatay oo saart loo bunbunay ayaa waxa dhici weys in xitaa wax 100 qof dhan in xitaa ka soo qabgal weys dheergeys waxaan leenahay horto in dayax inta ku dhigtaan ka dabal walaataan sidii ka yare waxba idin faa'iideen meeso waxa kaliyo dantina ay ku jirtaa oo sumcadiina ay ku dhismeysa ayaa la yahay aniga taladeed ahaan in macnaha adinka markii hore xaalad ku ogaa dad afkooda gaaban yahay meel waliba macnaha ay tagaan lagu soo dhameeyo reer geys in dadka isqabqabsiga aan waliba soo dhex galinayeen dayax haduu dhahay badani imaahan macnaheeda ma ahan in Muuse Bihi uu caayay macnaheeda ma ahan in wasiir uu caayay macnaheeda ma ahan in xildhibaan wax ka sheegay macnaheeda ma ahan in reer geys qudhigeeda magaalada laftirkeeda in wax ka sheegay horta waxaan leenahay dadka reer geys way aan badeen waxayna ku aan badeen oo waliba ay duurka ku galeen saa u dhigi kartaa badana imaan farxiga kamera waxay tirisay showgay u baajin kartaa arintii ayaa waxay noqotay in ay sumcada dayax mar walba lagu dilo balse wuxuu dhahay dayax aniga sumcada intaas ku dhumin maase waxaan taaganahay booski shalay aan taagana waxaan idin soo gudbinay muqaal ahaa farxiga oo the boss lady dayax islaantiisa xaaskiisoo ka hadashay arintii ee dagaalkii kulli ka dhixay dayax iyo farxiga kamera oo sheegtay farxiga in ay wiilkan iskaaga harto oo waliba ninkeeda macnaha in ay faraha uga qaado ayna ay u sheegtay xitaa in qadar iyo macnaha dayax inay is kala xigsan karin horaana macnaha ay ugu sheegtay hadda ka hor in mar waliba ay jacaysha isqabqabsiga farxiyo in macnaha qofka ku dhex jiro inay tahay horta ka weere aniga horaanan ugu gudbiyay inaan macnaha u sheegoon do arintan ka dhex baxdid oo waliba aad qaadatay raaligelinta ayaa ku wanaagsan balse xogta aan horay isu gudbinay ahayd islaantan arintan ka dhex baxda may jeclo oo may rabto sababtoo ah waxay doonaysaa mar waliba isqabqabsiga in iyada loo tanaasulo ay guuleysato inta meel loo soo fadhiisto la dhaho farxiyo karaal noqo xitaa hoos ahaan loola hadlo kadib qofkii ay macnaha intay soo marigtay ay dhahdo aniga mar waliba waxaan ahay geesiyada ee kulli fanka Soomaaliyeed mar waliba way dhahdaa way aad ku raxmaraysaa isqabteen markuu raaligelin way soo banigtay cadeemisi waxay jeceshay mar waliba raaligelin ma jecla public ah in la dhaho raali noqo sida dayax hadduu raaligelin kale waxay jeceshay raaligelin private ah ay kadib soo bandhigto cadeemaheedii wadato ee hadhowna ku faanto farxiyo aanu ma aqaano nin rag ma aha dumar korta waxaa lahaa badanaa faanka way ku yar yihiin sababtoo ah inkastoo laakiin ay faanaan laakiin faanka ma gaarsiiso heer ay ilaa iyo kibir iyo macnaha kibriya inay gaaraan horta gabadha farxiyo marar badan waa arkay iyadoo kasoo muuqanayso fanaaniin badan ay ku dhigan tahay dad badan oo shacabka Soomaaliyeed ku dhigan tahay maalin dhaweeyd waxay ku dhiganayd wiilka Sharma Boy oo ay lahayd waxaad ka taqaanid faanka malahan Sharma Boy xitaa hadaa ku dhigtid mise dayacaad ku dhigtid waxa way dadka reer Muqdisho always u taageersan yihiin fanaaniintooda oo mar waliba iyaga soo amaano la jiro balse qofka kaliya oo fanka marna aan ka daalin inuu qof ku dhigo loona tanaasulo jacayl waa farxiyo ka weeri haddana waxay jeceshahay intii oo kale ay dhacdo balse dayac wuxuu dhahay arintani waxa wanaagsan inaad halkaas ku ekeys aanu joojis isaga laakiin dagaalku waa u joojiyay balse iyada waxay rabtaa wali dagaalka inay sii wado waxaan leenahay horto ka weere ma ay rabto in raaligelinta ay qaadato waliba si waasiic ah ayadoo ana ugu sheegay u dhahay aniga waa dumaashiday marna waa ilmaha maarta adeerkan u ahay ayay macnaha noo dhashay waxa weey inaad intaas ku ekeyso ayaan jeclaan lahaa annagana mar hore u soo gudbinay adinkana waxa rajayn lahayn inaad bal fikradiina aad halka hoos ku nagu soo wadaagtaan ma ahan aniga hadda halkaas soo fadhiisto aan arintan ka sheekeyo in aan necbahay ka weere in aan necbahay macnaha fanaaniinta reer Hargeysa ee waxay tahay dulmiga in uu ilaahay raali ka ahayn aanan maartay wax wanaagsan u sameeyin kaba yare horaanna waa u sheegnay
إن معناه ريهر جيس ولا دي كراب وحبي وكو هستام وحيلين محاد معناه قد هذا ريهر جيس مرة اللي قلين أي سببته وابا إذن سببين أو إنا أساس دهتين لكن فرحيه سبب أن كبنا هنو ضيح أي معناه وحاقل دن ضيح مجرته حتى وان دهني ضيح أي أقل دن مونر اللي قلين بس إن إي كهرت ما يربطه لكن دات كومنتي كسو قرأي بضنا بحيسو قرأي كان كسو هالو محاد كربتها فرحيه فرحيه أنا ما هستي إي أيضا وحي دونيسا إن مر وليبا أن سوقت قادنو أري ما هيدانا إلا إيو معناها مقالدين أي جيران إن معناها أرنتان إني دميسو إيكو ناكسنت أنا يا وحن كمان شيء فرحية مارا دي هو قف مارتي قسيسات مارا دي وحن كمان شيء وحاكليون شغنين فرحية إني فنانات سومال الإتاي هوية سومال الإتاي إي مضانتهاي إن عزي يقف وليبا أو أيضا أمو جينايو إني أمو جيس فنانين تكلم sababtu amar waliba inay dagaal oo ayay ay abuurto waa laga wanaagsinaa muqaalkada ugu dheeraaday majalisada ugu dheeraado saaxiibada ugu sheegay muqaalka la yiree hadii ay tamarkooda ugu soo aan halkan ugu soo booqteen ugu soo biireen kulan halkan subscribe saaro hadii aan u joogtana waxaan ku leenahay waad santahay muqaalka mid xigeen ku doonaa waxaan ku leenahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.